somalilan oo lisku soo habrawacda iigaad oo ku qasabtay jabuuti iyo sidaas oo kale firdhiye inay dhiibaan maxaabiista somalilan xoogtii ugu dambeysay igaad oo go-aan rasmi ah ka gaartay ssc iyo firdhiye oo loogu yeeray inuu dib ugu cararo io jabuuti kulamo lagu kala tegay firdhiye oo ku fashilmay inuu helo waxa uu raadinaya iyo in lagu qasbay maxaabiista uu sii daayo xoogta kulankii qarsoonaa ee dhacay iyo somalilan oo go-aan rasmi ah gaartay qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga daawan doontaan saaxiibayaal haddii ay taa markii ugu horeyso janalku usoo gaaro sbribesdaawadnigu soo biir halkani xoga dhammaystiran ayaan ku soo gudbin doonaa hagaagka daawade cabdulqaadir xirsi ow firdhiya ayaa mar kale waxaa soo gaaray jab xoogan waxaana jabkani uu kaga gol leeyahay arinta sc lascaanood oo mar kale cabdulqaadir firdhiye uu ku fashilmay abrwacadkii uu ka sameeyey magaalada jabuuti ee caasimada dalka jabuuti isagio cadowda jamhuuriyadda somalilan ayaa fashilmay waxaana taasi ay ka guuleysteen markii somalilan kaartooyin siyaasadeed oo cajiiba ay dheeshay taasoo ugu dambeyn noqotay mid guuleysata jamhuuriyadda somalilan ayaa adeegsatay siyaasadka madax bannaan mid ay sugeysay jamhuuriyadda federaalka ah ee som ethoobia waxaana iyadii ethoobiya iskaashanaya ay adeegsadeen qorshe lala yaabo عبدالقادر فرديه وقامية هو انتا اسسي ايا وحاو تاقي مغالا جبوتي وحانا ارنتا اسقر شهيدا دور موقضا كلا اسماعيل عمر جيلو ما يدي ادن بيه بناكا كيناي عدو تويض اوقا بجمهوريد سومال لان تاسو سومال لان شايد دا يكا داوانيسي هذا جو إسماعيل عمر جيل لي يحس الشيخ محمود أيها حبر وعد ودي وحنا يوعدين إيجاد أو هالكاس أو تجاي أو كم دع حبنا سر سر إيجاد بل سو جدا بين إيجاد وحي كشقة سو جو أنك رئيس الوزراء إيطاليا كورنيل أبي أحمد علي وكوكس ان جو أنذا إيجاد جاري سو أي كذا بيان هنا دورة إيطاليا igaad ayaa ku qasabtay firdhiya siideynta maxaabiis oo hogaaminayo faysal cabdi bootaan iyo xubno kale waxaana sidaas oo kale lagu qasbay inuu faraha ka taago arrimaha kala duwan isagoo loogu baaqay inaannu xilligan maamul goboleed igaad ay aqoonsato uusan noqon doonin wax taageerid ahna uu gobolka uusan ka heli doonin sidaas ayaa lagu yeehi firdhiya oo niyo jabsan ayaana isaga baxay kulan uu la yeeshay igaad waxaa lagu khasbay tan kale in sida ugu dhaqsiyaha badan maxaabiistii dagaaladii kala duwana uu qabsado ee uu ka sii daayo waxaana dagaalkii ugu badnaa uu maxaabiist ku qabsado ay tahay dagaalkii gooja cade arintaas waa guul usoo hoyatay jamhuuriyada somalilan maadaama iyadoo aan juhdi gelin in hadda maxaabiisteeda lasoo dayn doono halka maxaabiistii ccna gacantai maxkamadaha somalilan loo gudbin doono si loogu maxkamadeeyo qaranka jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan تاني وا تلاب عجيبة ويا قاعدين مدح قرن كجبرد بركة سنة سومال لان وانا تلاب حكو أول أو سومال لان كقول له يحبنا سلا ده قال أن تو سكست أبو قرشاع إذا مدح قرن كي مدح ده وأوشقي وحنا نقطة ميت قول استع عبد القادر فردي أيام دوي كودم بيسكودي ينو أقانسي ودون يو كرات سده حتى جبوتي jabuuti ayaa noqotay cadowtooyada ugu weyn ee jamhuuriyadda somalilan maadaama ay ka caleysan tahay heshiiskamaayuuga ee dhexmaray labada dowladood ee somalilan iyo ithoobia taasi waxay keentay martigelinta cadowtooyo badan oo jamhuuriyadda somalilan ay u qabaan arintaas waxay sii socotay marba marka ka dambeysa waxaana ugu dambeynay noqotay in firdhiyi xubnaha kale kala duwan ay sii tagaan magaalada jabuuti iyagoo halkaas ka abaabulaya sidii cadatooyada somalilan ay xilligani ay usii xoojin lahaayeen si kastaba waxaa guuleystay qorshaha madaxda qaranka somalilan وما حفاشي مايدام علا هايان حمنا هاكالا دون اسمالي لان يو سيداس او كالاحبني لودوني ان سو مالا لوجيبيو وحسب جولي استيقر شاكرا كسو مالا لدى ما سنين كاسو هايان قدب <applause> رئيس الوزراء هيتوب يا بي أحمد علي مدحينا سمال لنا يا كشقينا يا قرشيا لجبر برينا يا تاتيكوين كي ديكسنا يان هو انت كلا دوان يسوس وبه ستيا قرن مدى جمهورية بركيسان سمال لنا مدح القرن كيتوب سمال لنا وحي قان صدنا عن مرنا بك الله كي ما يوجا لنا عيدا تصدرت لنا يقول طلاب صدنا هشيس يا كلا لنا عيدا دحمرة هشيس يا دوجو بدن لنا عيدا حد قان صنا يان وحقيب كا إن لبابي يوم مال والبوي جرب يكيل كران igaad waxay xarun ku leedahay ethoopia halka loogu arimiyo waa ethoobia sida daraadeed kuma shaqayn karaan go-aan aanu raalli ka ahayn dowlada ethoobia taasi waa qodobka ugu muhiimsan ee somalilan caabin karaa haddii hadda c ay isku dayaan inay igaad garab ka helaan kama heli doonaan kumana seexanayaan garab ay ka helaan igaad taas darteedna waxay keentay in qaranka jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan uu guuleysto qorshaha ay diyaariyeen dhinaca kale waxaa socda qorshayaal kale oo somalilan e madaxdeedu ay diyaarinayaan qorshayaashaas waxaa qayb ka ah sidii loo kordhin lahaa taakuleynta ciidamada qaranka jamhuuryadda barakeysan ee somalilan haddii tani ay usii guuleysto igaad ayaaba waxay aqoonsan doontaa somalilan halka s c maamul ahaan loo aqoonsan lahaa waxaa loo aqoonsanayaa argagixiso qorshahan waxaa ka dambeeya xubno kala duwan madaxweyne biixi ayaa dhowaan si hoos u sheegay in dadaal walba oo firdhiye muqdisho uu ku bixiyey uu fashilmay beesha caalamka ayaa ku cadaadisay firdhiye و بحياه محبيت سد عصوا كلام عن الحلقة وحاقون سيالسين كرين مدلا واب بالاتكسو ماني وحكة بضم بوحوكسو جنام مخدشة سفرة دبده بدو حياه لما انت دواي فشل من سببتها فشل كون ان سوامعل عن كل حرب سيعصد اريم احوجسي او قصبتين يعني وح جرجر على الله في دين فردية حبينك استوى حلقة ugu dambeyna somalilan ay ka guuleysan karto cid walbo isu soo bahaysataa faysal cali waraabe hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ucid ayaa waxa uu sheegay in xilligani aysan marnabo aqbali doonin dadaaladaas uu wado jabuuti iyo xubnaha ismaaciil cumar geelle uu hogaaminayo faysal cali waraabe waxuu dhinaca kale sheegay in xilligan l isku soo habrawacday cadowga jamhuuriyada somalilanna meelo kala duwan ay kasoo baxeen وحو أماني بوغادين كلادو اللعي ريز الوزارة يتوبيا كورنالا بيحود عالوكو أماني سيرا ديدانان تلي جمهورية دو لان اي حلي غاني اي اتاقي حقيقي وحينوم نوم وقتا ان اي دينا عيدة كلادوان فشلمين حدا مدحتو يدى جبوتي وحي لابلابين كو سميسين اترادو مدحوينة دولود قولات كو سومالي اسي سي خاتوما تاسي وافشل كسو قادة فردية اسوغو اولو يرى حتى حتا مامول قولات لوغو بعين waana qorshe ay ka dambeeyaan madax kala duwan oo caalamka ismaaciil cumar geelo oo aawaa sadex iyi labaatan sano xukunka jabuuti ayay kuna guul dareystay inuu wadankiisa doorasho ay dadkiisa raali ku yihiin uuu qabto sidaas oo kalena uu raali wax laga yahay uu sameeyo ayaa waxa uu xiligani u muuqataa inaanu wax garaba heli karin sidaas oo kalena garabyadii uu ku tushanaya dhinacyadiisi ay ka baxeen ismaaciil iyo xasan sheekh maxamuud waxaay isu soo baheysanayaan sidii ay u ciribtiri lahaayeen jamhuuriyadda somalilan balse arintooda ma noqoneyso mid guuleysata somalilan ayaa hari doontaa madaxweyne biixi ayaa guuleysan doona qaranka somalilanna wuxuu noqon doonaa qaran weyn uo jamhuuriyadda somalilan ay noqoto mid ay ku xoogan tahay qarannimada dowladnimada iyo sidaas oo kale dowlad wanaagga jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan taasoo ugu dambeyn somalilan ay ku guuleysan doonto